Soomaali waa salaam iyo meel kasto daran dunida joogtaanba dalka gudihiisa iyo dibadiisaba maanta Soomaalida inta igu xiran ay dhageysataa inta badan waxaan ka codsanayaa in cajaladeedana adii shar garaysan oo ku socota odaygii xoogga u naaxay ee la oran jiray been madow labada kabadh leeg iyo Muunsa Qamuunyo ninkii ciilka qabay Qamuunyo la oran jiray bay fariinteeda ku socotaa dunida aan ku noolahay dadkan kullay weydiinaya Soomaalida meel kasto dunida joogaanba weligay ninin ku hinaasay maan arag dumar ku islaam ku hinaastay mid kale waa wax jira waa caadi marka waxa la sameeyaa islaanta xashka la geeya dahab baa loo iibiyaa waa la maslaxa oo waxay doonaysaa loo qabtaa islaanta hinaastay hinaasatir baa la yidhaahdaa laakiin ninin ku hinaasay waa noqo nin kale aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa iyo haybadiisa iyo xurmadiisa ku hinaasay oo isku ekeysinaya waa noqo oo cidba haddana u jawaabay boqor been madow waa hinaasay wuxuu ku hinaasay garaad xurmad leh garaad jaamac garaad cali wax kasta waa ku yiri waa caytamay sida dumarka sida dadka street language luqadda la yidhaahdo ee dadka mas-uulka aan ku adil ayuu ku hadlay wax walba uu ku hadlacay laakiin cid u jawaabtay ma jirto weliise waa hinaasan yahay waxa uu ka hinaasan yahay karaamada iyo haybada Ilaahay siiyay sharafta uu Ilaahay siiyay hadalkiisa Ilaahay uu aqbalayo wixii uu Ilaahay ka codsado uu aqbalayo ayuu ka cara ayuu ka hinaasan yahay waa hinaaso hinaas sawale marka anagu taariikhda kuma hayno oday hinaasay oo ku hinaasay waxaanu heli karin garaadkan waxa uu ku dheerihay waa talent buu ku dheerihay waa aqoon wuxuu ku dheerihay iyo garaad iyo siyaasad iyo garasho iyo haybad buu ku dheerihay marka talentka lagama hinaaso qofku haduu ka horad badan yahay oo ku hinaasto deema gaari kartid haduu ka cilmi badan yahayna ma gaari karaysid haduu ka cod fiican yahay oo hinaasto oo codkiisa macaan ka hinaastana ma gaari karaysid marka waa daalitaan waa daalaysaa marka anagu waxaan aragnaa hadalladaada fadeexada fadaayaha ayda edgaraadka aflagaadeeniso inaad hinaasantahay waxa kaaga sii daran mar qura kuma uusan jawaabin kama duwanid Muunsa Qamuunyo meel kasto ka hadlayo dowladda Soomaaliya u caaya madaxweynaheedu u caaya Soomaaliya maamulka ka jira ayuu caaya daily base weligay ma arag nin Muqdisho jooga oo dowladda ka tirsan oo Muuse Biixi u jawaabaya waayo waxay ku fadhiyaan baana jirin wax qiimo oo ay ku fadhiyaan ma jirto oo loogu jawaabo iyaguna daily base weeyaan way caayaan way isku ekeysiinayaan waxa leeyihiin mala haday ay diidin jawaabaan waxba noqonaysan iyaguna way ignore gareeyeen marka garaad calina garaad jaamac waa ku ignore gareeyaa adiga adiguna hay baa la daba socota waad inaad santahay wuxuu dhin been madow waxaan keenayna xataa nuclear baan soo iibsanayna buu hubaan keensanayna waxbaan keenayna qoladii wareerkiisa uga dhashay oo jabhad laga dhigay oo dadkii ay jaarka lahayn la dagaalamaya ayuu wuxuu leeyahay waxaan keenayna hub waxaan keenayna nuclear baan soo iibinayna been madow waxa jira nin carab ah ayaa ninkale ka xoog badnaa marka uu dili jiray ninkan carabkii ninka kale waa dilaa daily base waa dilaya marka dadkiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisiiba calool xumo ka qaaday waxay u iibiyeen bud weyn oo dhahday ninkaasi maanta dambu ku yimaado laba ka kala dhig iyagoo arkay budkii uu loo iibiyey la siiyay ayaa iyagoo arkay ninkii waligiiba iska macmiilanayayba u yimid markuu ku soo dhow yahay ayuu ninkii gariiray budkina waa ka dhacay isagii baa qaatay budkii walaal la dhacay markaas ayuu maxaa ku kalifay maxaa sabab budkar ku siinay ninka ugu dili weeyay markaas waa casa laakiin been rijaalaha oo shardii biseen waa ul laakiin awu ninkii ku dagaalamay wax kastood u iibiso khaatuma state baalka joogt megas doorka joogt ragii iyagoona qoriyaba sidan gacanta kaga qaal qaatay ciidankaagi qolada awar jeclo gacmaha kaga reebay ee disarm ugu sameeyay ayaa jooga
هذا سوء يبسو وين دوغاته إن أدوحنا دي يبسي أي خاتم عليه وعد كرة دقالة ما يسانا جري دوني دي مجرو هوب كلي جيد دقالة لكن هوبكا رقبا كود دقالة رقبا كود دقالة إن وقرة دا هرتي أجار كتيهين وين كسوغا وين كمغليا مركا وحا الله وحا تسوكر نسي مجرو وحا مركا عداني ينشيغ إياه هذا الكاد لهاي إيسان هالعقب بحينا إياه صمرون هالعقب وشيب كود بفرنتا بين باتكو شكت على طول لاي على الكاذبين أنجو 1 دولار لاسعانه أبدو الباطل لقول دك على مدارات لقول دك على بحين ما إن ونفط هذا غير كي بين بعض كشكتي سمرونا بين بعض كشكتي كوي شل دعاية ساين سمرون إلا عقدة بيقبان إنسان ورجع دعاية سوي أنا اسمع مرجله ووحول بيدين ترى بدلك كعاية صاف لقادينيس وأكتاي مصبيح وحكون دعي مركي وخلافي سيد إسماعيل عمر قال لي وحكون دعي وهذا كيسة ما أنت وحكون دعي هيومن ويف وحلا هذا موجود هذا إد الله إد وحوي ديني سامجر تضطك إرق وضبير دمان وضجار كاي رق يضمر ومدي إلهي أوردني الرأي تاجر سا سين إلا لقيتك وحو خلافي سيد إسماعيل عمر قال له عن تكوهي وكروهي أيو خلاف وافلق هذه marka wadar ka saad dibaatada ugu timiday labadii inuu isku mid ba tihiin oo dadkiina wada flagaadeenaysa wixii ka yimid dana wadar ka saar kooso kuwasiga ninka la yiraahdo muusa tamuyo meed weeye dadka sitaa waa meed meed haddii sidataan meed ku soo ura waa nin dhintay muusa qamuyo wuxuu u dhintay siyaasad ahaan buu u dhintay aqli ahaan buu u dhintay cilmi ahaan buu u dhintay wuu madow yahay سياسة ده أيام مدو بيسي وانين مدو أوردين تي من نورا إساقو حوها يستاه إنو نوري هاي لكن أوردين تي وحد دولي سياسة ديسة إيا عقل حمد إيسة إيا قول حمد إيسة إيا وحياله وكوكا أي أوردين تي مركا إنو نوري هاي بسكو هايستاه لوكي صوماليين صوماليا لهاد بوري وان كريا مواريبي وحد دولي ده وحاسم يانا مجرو مركا وانين دينتي بالمعنى كلمة ومدوية هاي ميد ويا دتك ستانا ميد كلا لمسته اوالا تورا بلي آدم كو اور دينتي ما اساقو الله آسعون وحاجره ايقو او نول اور دينتي ساب مصبحي اوكالي او ميدا او هايستا انو نول يهي لكن مصبحي وميد وانين دينتي وحاد الشي نو سياسة داد الشي بنت داد الشي وحد الشيء دكان حمد يسايدش وهذا كيسا صدو ويجي تطكي أوردن حق السماد أيا لقال الله وهذا قال كاي عره دتك دبي عيونه أب عره أب عره ليين نبت قليو كوريتش مش نبت قليو كوريتش ولا قح صنية دتك يسقى وحيجة بس ضالع تطكي يسقى وحيجة ساس ليين هذا كنا بين بعض العكس عطا مركب بينتو وكل شركنا وردكانك بنت نين وينو مير سو تشوغا او بين شيغاي كوي فاميل كيسا اسماعيل مير جاي وحا من جدا موسى قمونيو رير كيسيد قولد جيبوتي كو نوري ايغونا مشروع لاي ودان بينا وحي ليهن اسماعيل عمر قال له وحانو صنايا قفك بلي ادن كو وحانو صن ما شيدان با وحانو صن كرا دخترنا وقالي كرا ونا كسو بخي كرا لكن نفس السياسات با انت كا دغريا بين با انت شيغيا همين درار اي كو حمينيان اسماعيل عمر قال اسماعيل مرجل لو حن لنا هاي عفمت كيلا كود ريع من در الله قصير عاد وقاعدنا الله تشوي عك توصلين كوي هذا واحد ترتويا كواس بنت كاشي جاي وكو جوريا جودو وكو صوح البارك كو بنت شيء جاي يسوع خصو قلنا هاي اسماعيل مرجل لا سكر هذا كله قلوين أول ما يلدو فيس كوجري بالله ولا اسماعيل ما بستي ومال ولا بيجونا كذا لا يقول اسماعيل ما بستي اسماعيل دمشدا قف كست وا دمانيا قف كست او دشا او دمانيا قف ول بردلك و كحكمي هي مالنتي او دمانيا ام بان لوغي لكن قف ول بينو دمانيا و دكتي marka wax laga sheekeyo maaha waxaanu sanaya iyo dhaqtar bugu jira nafsi siyaasadeed maaha beentana sheegaysana meel alla meelad ku tagaysan ma jirto 4 iyo 6 sanadood baa naftiina iyo ilaahay ba beenu sheegayse musabbihina soo noqon maayo haba yaraatay wayo إلهي بانعي إلهي مركو نعو ضدك
dad kara oo saasa ku dhacan hadii ilaahay ku naco shiibka ku nacay dadka ku nacay qof ilaahay nacay ma jeclaanayso qof ilaahay nacay oo mujrima oo ciil qaba oo qamuunyeysan oo nolosha bili aadanka iyo dadka ciil u qaba oo dabinta cunaya cidaan la cid rabtaa ma jirto ilaahay uu nacay dadkiina way naceen oo soo way yacaya waad gaarkay kuwii dadka ugu xigay baa ka yacay oo ka baxsanay kuwii jabuuti wax la taray dadkiisa ahaa ee wax la taray ee wax walba laga dhigay qaarkood baa $2 billion sanadkii maamula okay facebook ka mid yahay 37 kursi uu idin ku siiyay jabuuti dhaqaale fara badan buu idin galiyay injection ood ku nacdeen idinkuna maanta waxaad ka sheekeynaysaa ismaaciil umar geelle xanuunsanaya iyo kom uu galay iyo waxaan la garanayn ismaaciil umar geelle tiisu dhaafi maayo uu dhiman nin walbana waa dhiman idinkuna uma haysaan naf siyaasadeedna idin noqon mayso ismaaciil ba xanuunsanaya ismaaciil waxaan ilaahay uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer baanu baryaynaa iyo weliba inuu madaxweyne ka ahaado weligii jabuuti madal xaya yaanu baryaynaa ilaahay baan weydiinaynaa inuu caafimaad una afkiina waxba una ku noqon qof walbana uu bukoon in la bushaydaan baana bukoon qofku waa xanuunsan waxa la wax macno sameeyneysa ma jirto akuina jabuuti jooga ee waxa ka soo sheekeynay ee dadka u sheegay ee Ismaaciil baa buka ama xanuunsanay tiinaad ka hadashay laakiin Ismaaciil waa fiican yahay waana fiican yahay halkiisina waa jooga sharaf iyo karaamad buu ku noolaanaya laakiin qofkii idinka wax yeetara ayaa waxa ku dambeeyay qofka wax idin tara idinka sayidi istibaatin qof kasto wax idin tara saasadu caayaysa nadu afragaadinaysa Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba dalka gudihiisa iyo dabadiisa waxaan jeclaan lahaa ajaladaasi inaad ii shar galeysaan.